وتكريم هي التشريف للإنسانية، وتكريم إلى سبحانه وتعالى وتكريم إلى أمام بن آدم كل الشرفي العدية كم إذا أنت إلى هاي دورته وحيونا جنس البشرية ربما يوطهي معين تشريف هي تكريم معين ومر لبات وحيوطهي بن آدم كا إلهي وتلمام يعني الرسالة ترحباري حرا وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار وإنهم عندنا لمن المصطفين أنا قاكتين وحكيهم بأي لهي ليك والله دورتي والله دورتي وإلهي دورتي وحكروا إلهي قرآن وتلمام يا قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده خصوصا وحي ذلك الله الذي سيوحي لهاي منهن ضد ذكر إن لم يلموا يعني قالت لهم رسولهم بأي حاجة رسول شيء ما قلت لبن آدم إن نحن إلا بشر منهن وحكى لك بن آدم وبابنا بشر بابنا وهو لما مثلكما إذك إذا لم يلعب حكى لمن يا بن آدم لماذا؟ إنه أبيه يلي إنه قاعد إنه درقه وحب بن آدم درينه ليورينه لي لكن حال كبير ستر رسوس الضبط ولكن الله يمن على من يشاء من عباده لكن إلهي سبحانه وتعالى ووحو الضبط أدومه سعد سبرا ووحو الضبط لتحمل الرسالة عند الرسالة الله ضبطه سجارة إلهي وطلبها واصطنعتك لنفسي الله يعلم حيث يجعل رسالته إلهي سبحانه وتعالى إسلام أكفيش الرسالة السليمية إسلام أركان إسلام الضبطة ونبي الله محمد عليه الصلاة والسلام لقصر بلا ضعف المديسين لا يتفكره إلهي بطوطي إلهي بطوطي سجاحي ولمة الشيطان ما لها بنادك الشيطان ولا حريك قوي وحيفوك الشيطان ولك ساري وهو لما حديث شق الصدر حديثك هو رمسي نبي عليه الصلاة والسلام انت ملوي من لابتس لله سؤال بطاك برسوي دين يعني ولي بقى على ذكم منه إلهي محمد لك سؤال رواي درس كيرنا هل كم نعدين أنا بارنا وهل كم حي إلهي ملك سؤال رواي وصوش بحي ملايك ونقوي وأنا مشركين تي وحي من دود الجريم إلهي وبره وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا ضدك إن إلهي مرويان كمعين من موياني إن يلهدين إلهي ما رسول بناء آدم صادر بشر رسول بشر ميا صادر مرك النبي عليه الصلاة والسلام جيدا يروح إلى هاي ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر وما أنت إلا بشر مثلنا أن نؤمن لبشرين مثلنا إن أنتم إلا بشر مثلنا مرحب قصص كان بيضا أخر لهم قال لك هو يسكب إذا خيرنا إلى هذا ما بين هذا ما نعلم راعنا بين هذا ما نعلم إذا ما نعلم نوعا بين راعنا ومتقل المكذبين بيانا وهك يا أسكادين هو أن إله الروي السلام وحي لويناتي قف بن آدم ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إلى الخاسرون ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين
أيام كان آخرنا يهوى واشو إلهي كسروا النقلية وقسروا قولية رسوش كوي بيانية وحيكو هاد نجرين وحيكو هاد ديان نمان تود وير داسي أه إن آدم نرم إذا وحن رنعنا وصوغا قروا ديان مانوه راعينا والله ما إنا بيلي إننا نكار راعا وحيكا مانتا وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة ونرى ربنا انتي كبرين بي وحيد هذا ما ملايك لسود الشيء وإلى هاي متوسط الله ما ملايك لسود الشيء أما إلى هاي توسط الله إلى هاي قوة ووجوة ووجوة قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا روك الدد كده كده هداي ملائك يهين روك الدد كده كده هداي ملائك يهين وحن الصوتر الهباء إلهي إلهي ملك رسولة ملك رسولة هل لنا الرسولك بناء آدم رسوش إلهي كده وهو لما صفاتك آدم لما أرنبطة بناء آدم كون الصفر يرنبطة مروى أمان بنادم كلا كرامية لكن يفهم ويا قواني لا يمرق مسلمين تأوما نشاغنية كلام نشاغنية نعمد وسيئة المامي لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم بإلهي إلهي مبتدك المؤمنين تأوما كلام نشاغنية إنه كسو صار الرسول إياك كبدا ما رسول العلم نعقى ورسولا من أنفسهم بإلهي رسول إياك كمنا وده ملايك تلما إننا نقبل كمنا ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا ولبسنا عليه ما يلبسون بإلهي عندنا مدورنا هذا ملك نبالله سدق وحوق طوف موغض ضيدون إسألنا إسألوا الصورة بن آدم الأخير إلى هامو إلى هيله دو أنت نبو حين مكبك قلدر نبوك قلدر لها قد يسألوا بن آدم ما لك أنت شكل بن آدم الوصول يلو يمادو سيدا يبك يودو ليا مبا يودو ليا با إلى هيله سبحانه وتعالى ملائكة سيدا دانا مارك كرام يوم يرون الملائكة لا تسرى يوم أيضا للمجرمين فعلا تمالك سيدي سمالك أيوه نبي محمد صلى الله عليه وسلم قرأت تلمان لي نبلغ الجبريل صدق جسي رسمك هبارك مالا تمالك تلعك أيوه مالنا أي وحب شارع الهي قوة مجرمين تأهبا إلى إلهي سبحانه وتعالى ومالا تدك العذاب هل حساب أيوه هذا ما انت عن الشيخنا يقول مقدمة درس جاء نور دمي موضوع كوالد مقدمة عمر كان يقول مانا أه خصوش إلى بناء آدم في الكمل يهين بناء آدم لماذا نرى مقعية مع موسوطي إن إلى هي يجا نحدو ذا عدك طورتو يجا نحدو ذا إن إلى هي عدك طورتو باش أقولنا إن إلى موس يبل قلس يجي لقد ضيضوت أو كلمة المام دورنا إلهي وبين بدك العلمية مع أنه من أيهين تبك إلهي أبو رأي قوة وخير بغن مع أنه من أيهين قوة إلهي دورتي مع أنه من أيهين قوة إلهي رجسي كفضية في معلوماته مع أنه من أيهين كمال البشرية بن آدم كان لما يسترك كيسي نجيه ويهين نشأوه كمال سن بن آدم كان أدنى إلى هم الله سبحانه وتعالى يؤاد قعل علينيا وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين إلهي وحلي أدق ورطا ما نصدر رجل موياني رقص يا نوح يومي إذا هدينا وحقرنا إن قريش يدتي ماشي تشوغيو
أهل الذكر يهرم ويدية إن كنتم لا تعلمون وما جعلناهم جسدا لا يقولون طاع كما أن يلب إلى إليه أرف أنا نظر من تطوار أنا ما يحين يعني رسول شو حيا هيا بناء آدم وحرا هذه ليلة هذا بناء آدم وحرا ما حكى الرطيب ليا رسول شو حطا كو وحكى نور ليلي وما كانوا خالدين كو بوارنا ما يحين هل هو عند علني يا ويرا حكا إلا هم لا يسيطا إن انفخ ونرى تنبع ومشي ويأبيه يوم يديا أدو يديا أبتياليو هذا يقول أو قرصدا ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية رسول ما صوت إليه إلى هيلة يديك هرطا هو حاسس لك يعمر ربا يا حيبا إلى هيلة وحكرا إلى هيلة المامة يا رسوشو أعراض ما تبت بن آدم كوحة سوى جهود من سوى جهية إني سيحة جرين وتوس جرين وحنوسة جرين وعافمان جرين وقيريون جرين ولذلك با خليله نبي الله إبراهيم أبو الأنبياء يا أولي والذي هو يطعمني ويسقي وإذا مرضت فهو يشفي والذي يميتني ثم يحيي إلهي كان عابديا وكيقوضية أي ورابية لو بشغير وحنا عبا وحنا حنا هتا بقوضة وكي عافي مادية وكمحي غير دي نرشو قعدتي سيكو جرتو إلهي سوى نبي محمد هذا عليه الصلاة والسلام قولي إنك ميت وإنه ميت أدقنا وكيريوني سيد هتا نبي محمد عليه الصلاة والسلام إيقنا وكيريوني وصوا كوب المرحي دعالي الشياطين يا مرافقين يا دطح مفافية نبي جيوال الدلي يا مسلمين تي برشبطي اي نيان شباب يا الهي مرا سويدة جي مسألة كدو عمي سيحن دوبر قلنا وقلتو أنا لو أكاك حين وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات وقتل انقلبتم على أعقابكم ومحمد نيوي هيبا إلى هيلة يا رسول هرتي الرسول تكتيب وياه يعني ده رسول شهرون نبيبا قيريوتي هذه الليلة هذا يسمو قيريوتي دي كما قد سنة رسول شهرون تكتيب أفا إما توقوتي هدور دلتو أما سيلا الدلو انقلبتم على عقابكم با إلى هيلة مبمني إنك اللهم يسا نبي محمد عليه الصلاة والسلام مركي صحابة الويدية حديث تصحيح يوحي كلمام إيسا كان بشرا من البشر يفلي ثوبا ويحلب شاتا ويخضب نفسا قفضت ككمدين وها وبردي سيحقا جستا ونفكار لقام مالا ولفيه سوشا قيستا يخضب نفسا لفيه سوشا قيستا إنه سيدا تدك عروان شري ومسلين ومسلين ما وحيتني أيها النبي بقول أما تعلمين أن شرطي على ربي أن ميارد أبين إن الإله سبحانه وتعالى شرطي وقلقتي بشر بانه سيدا بن آدم هو عروضا بانه عروضا سيدا بن آدم قرالي ونقضا بانه قرالي ونقضا لا يهدي أن عروضا وعيد أن حق مضنين أن ماهوه أما أباره إلهو كاو حاضر قدك تهدان حق رحيم طهورا والزكاة طهور يزكو يقربه إلهي يقول نواد ومالة قيامة إلهو قدك ساسا شرط قدك تيبو نبو عليه الصلاة والسلام يعني ابن نبو تمام يرعى الله حديث السحيح مسلم أبو يالا قال مالة نتمني كسوبة غير قريني ابن نبو عليه الصلاة والسلام إنك يقربنا ينبي بارك لبترهم بلهون عليك وأسكدك فإني لست بملك ورن فقر ما يهبوي إنما أنا ابن امرأة تأكل القديد يبقى سوى تواضعي وحولي أنا وحن عينينه هو يرنى شيء هو يقديد كالعولي جرتي
qadiidka waxa la yidhaahdaa hilibkan aan la karin ee inta milixda la mariyo cadeeda lagu wadhe loo dhigo inagu inta badan hilibka soomaalidu qaydinkaa la mala inaan wax xalaal ahayn ba u haystaa laakiin ma aha inagu xabashi iyo waxbay ku saabaa laakiin sida kalluunkaba inta loo engejiyo milixda loo mariyo oo markuu engego la cunan baa la cuni karaa markaa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam anigu waxaan ahay nimay dhashay haweenay hilibka inta engejisato milix mariso cunta min tawaaduci wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inaanu ka gedisnayn basharka waxaa qur-aanku inooga waramaya ambiyada qaarkood sida inagaba laynoo xidhan loo xidhi jiray nabiyullaahi yuusuf qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunani ilay falabita fi sijni bidca siniin xabsuu ku jiray sanadaba ilaahay yidhi subxaana watacaala waa siirada nebiga aynu ku arkaynaa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam korkiisa nabada lagu dhuftay oo dhiika dareeray oo ilkaa qaar la jebiyey oo bir madaxan ka gashay waxaynu ka arkaynaa siirada nebi ibraahim oo dhulkiisii laga saaro hijrooday oo ciraaq intuu ka tegay shaam qabtay ama nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo maka oo uu leeyahay axabu lbilaadi ilaya baa tahay iyo ilallahba dhulka ilaahay meesha u jecel yahay haddaan tolkaa ay saarin bulay tolkay haddaana ay saarin kaama baxeen oo hijrooday oo ka baxay dhulkiisii laga saaray meeshu u dhashay ku koray ee u lahaa laga saaray oo madiine qabtay waxa ilaahay qur-aanku ku tilmaamaya nebiyo la laayay oo la dilay afakulama jaaakum rasuulun bima laa tahwa anfusukum istakbartum fa fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun ambiyo qaarna la beeniye qaarna la laayay ba ilaahay sheegaya waxaa qur-aanka ilaahay ku tilmaamaya ambiyo bukootay oo bukaan daraaddeed dadku iskaga tegey dadku jilcay oo nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ina nabiyullaahi ayuub labitha bihi balaa'uhu thamaan casharata sana nebi ayuub 18 sannadood buu bukoo jiifay dabeetana xadiidkan wuxuu nabigu tilmaamaya farafadahu alqariibu waalbaciidu ilaa rajulayni min ikhwaani dadka ku dhow iyo ku fogbo waa ka tageen laba nin ay saaxiibo yihiin mooyaane waa xadiis saxiixa lagu tilmaamaya ilaahay subxaanahu watacaala waa ka qur-aanka ku tilmaamaya min ibtilaa'i wixii simeyntu waayey kadib ilaahay karaamayo siiyey wa ayuuba ina naadaa rabba annii massaniya duru wa anta arxamu raaximiin waxaa ustaaba ilaahay ilaahay nebi ayuub markuu dhawaaqayay awlaa ilaahu dhib ba ay heshay xataa ma odhanin ilaahu dhibta iga qaata laakiin wuxuu sheegay ilaahu dhib ba ay heshay adna waad naxariis badantay adna ilaahay wuxuu leeyay fastajabna lah waa ka faydnay fakashafna maa bihi min dur waataynaahu ahlahu wamitlahu macahum raxmatan min cindina wadikra lilcaabidiin nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xanuunsanayo buka ayaani saxaabigi u soo galay markaasuu ku yidhi ayu nnaasi ashaddu balaa qaala anambiya uma lamthalu falamta dadka ayaa u dhib badan nabiyada buu yidhi dabeetana sida ay ambiyada safkooda ugu kala dhow yihiin qofka waxaa la itixaamaa calaa xasabi diini inta diinkiisu leeg yahay qofka diintiisu adag tahay inaa imtixaan adag baa la mariyaa qofka diintiisu jileecsan tahay inaa imtixaankiisu ma adkaado laakiin muslimkaa la itixaamo ee awliyada ilaah iyo saalixiinta iyo ambiyada iyo kuwa sii dunida waxay ka tagaan iyagoo dambiga lagaga maydhay abu saciid alkhudri baa yidhi nebigaanu soo galay oo xanuunsanaya maradiisaa reed korkeedaa taabtay buu yidhi oo aada u karaysa markaasaanin buu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow xog baad u xanuunsanaysa
nebigu wuxuu yidhi haa saas baa tahay haddaan ambiyadannay imtixaanka annaga waa naloo badiya dabeetana ajarkaa noo bata markaasuu su-aashii weydiiyey oo dadka yaa imtixaan badan markaasuu ku yidhi ambiyada waa imtixaan badan laba idinka midii siday u xanuunsadaan si la mida baan u xanuunsadaa buu nabigu u tilmaamayay waxaa nusuustu ay tilmaamaysaa badani ambiyadu inay ka shaqeeyeen waxa binaadamku ka shaqeeya wax ka mid ah qaar tijaarad ka shaqeeya qaar nijaaraa qaar birta tuma nabiga calayhi salaatu wasalaam jaabir ibnu cabdillaahi baa wuxuu leeyahy xadiidka saxiixeen ku yaala annagoo nabiga la socnaan meel soo marnay annagoo wax gurguranayna qadhaad birta wax laga gurta annagoo guranayna ayuu wuxuu nabigu ugu yihi calaykum bilaswadi minhu fainahu atyabu midhaa ka madmadow cuna buu nabigu yihi kaasaa ugu fiican dabeetana su-aal baa nabiga la weydiiyey oo ilaahay rasuulku sii odhiga miyaad raaci jirta bay ku yidhaahday nacam buu yihi wahal min nabiyin ila racaaha yacnii midhaha waxaan dadka adhiga raaciya waxaasubaa kala garanaye adigu ma adhigaad raaci jirtaa la weydiinaya nabiga dabeetana nabigu wuxuu yidhi ooma nebi baa jira ilaa iyo xoolo waa raacay adhig waa raacay ee nebi muusena waa qur-aanku ka warramayaba habla adhig wata inuu u waraabiyey oo dabeetana midna loo guuriyo xoolaan ahay la yidhi oo xoolahaasi sideed sana ama toban sannadood u raacayay marka ilaahay qur-aanka kaga warramaya nebi ayuuboo ka qur-aanka ka warramaya isagoo boqor ah haddana inuu cuni jiray duruucna uu sameeyo dirica waxaa la yidhahdaa bahalkan birahan isa sursuran ee berigii hore dagaalada laga xidhan jiray jeneaalka nabka dabaabada uu galo ninka askariga ee dabaabada xabada ka celiso waagaa xabad maahayna waran iyo seef buu ahaa waran iyo seefta birtaasaa laga xidhan jiray markaa nin dabaabad ku jiroo kalaatay kuwaasuu samayn jiray wacalamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahlamtum shaakiruun bilugal casriya forging xadaad buu ahaa weeyaan isagoo boqora ayuu dowladda iyo boqortooyada wixeedaba macmuli jirine birta uu tumo waxa uu ka helo kaana yaakul min camali yadi waa ka nabigu tilmaamaya ayuu cuni jiray nabiyullaahi zakariya xadiidka muslim ku yaala waa ka uu nebigu ku tilmaamayo kaana zakariya najaara nebi zakariya wuxuu ahaa maxay najaar intaasoo qisa ah oo qur-aanku ka warramay maxaa idinku soo arooray rasuusha aynu hoos u dhigayna kalla waxaasha maya rusushu waa hurmoodka bini aadamka rabbu samaawaati waalardi waa ciduu sharfay ee bini aadamka dhex doortay laakiin waxay yidhaahdaan culammadu laba shayba ugu weyn waxa waxaa loogu tilmaamayo ka koowaad waa mahmaa calow wasabow in kastoo ay korreeyaan oo korreeyaan oo korreeyaan oo rusul iyo ambiyooyin iyo dadka kuwii u khayr badnaa sifaatka rabbi inaanay lahayn sifaatka rabbi inaanay lahayn ee inay bashar min albashariyiin sida bini aadamku u xanuunsado inay u xanuunsadaan sida bini aadamku u gaajoodo inay u gaajoodaan waxa bini aadamku u baahan yahay inay u baahan yihiin inay bini aadamka ka mid yihiin qul innama ana basharun mitlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahu waaxid faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada oo waa maxay ilaahay baa dunida maamula ilaahay oo qura maamulkiisay ku jirtaa ambiyadu ma maamulaan cid ka hoosaysa iska mid ah gaaladii maxay dhahay waqaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca aw takuuna laka jannatun min nakhiilin wa cinab fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira aw tusqita alsamaa'a kamaa zacamta calayna kisafa aw taatiya billaahi waalmalaa'ikati qabiila gaaladii baa waxay ku tidhi nebiga ku rumayn mayno ilaa dhulkan ila biyaa ka soo saarta mooyaane ama aad timaada adigoo beera haysta nakhiil maxaa la yidhahdaa timir iyo cinab bale waad beerahaaga ay ka dhex jeexan yihiin webiyaal amase cirkoo haddaan lagu soo dumiso
ama inaad timaado iyadoo malaa'igu kula socoto le waa rasuul, ama se gurigaagu inuu noqdo bayt min zukhruf, guri dahab iyo wax qurux badan ka samaysan, ama aw tarqaa fi samaa, ama aad cirka korto bay dhahay, xataa cir koristaasi rumayn mayna bay leeyihin, ilaa iyo markaad korto aad kitaab la timaado mooyaane. Ilaahay wuxuu yidhi ku dheh nebi maxamed oo kuwiisaa sheegtay, rugood jeexjeexda iyo beeraad keenta iyo xoolaad la timaadiyo wax. Ilaahay wuxuu yidhi qul, u fiirsaaraya nees, ilaahay baa amraya nebi maxamed, qul subxaana rabbi hal kuntu ilaa bashara rasuula, waxaad ku tidhaahdaa ilaahay baa xuma ka hufan ee anigu bini aadam rasuula mooyaane ma wax kalaa ahay. Ilaahay baa dunida maamula, isaga goobiyo jeexi kara, laakiin anigu waxaan ahay dhan rasuul ilaahay soo dirtay. Waxaa lagu yidhi nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam, qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ila maa shaa allah walow kuntu aclamu lgayba lastakartu min alkhayri wama massaniya suu in ana ila nadiiru wabashiru liqawmi yuminuun. Waxaad dadka ku tidhaahdaabaa ilaahay leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, naf iyo dar, waxtar iyo dhibtoonaan ugu mahadko wixii aan la dhoon bay u dhaca. Haddaan qaybka wax ku ogahay, meeshii dhib iiga soo gaadhaysaba waan ka weecan lahaa, oo wax mashaakil iima soo gaadhayna khayr uma badsan lahaa. Tusaale ahaan, tusaaleyda siiyey qabiil carbeed baa nebi maxamed u yimi calayhi salaatu wasalaam, ku salliya nebi dabeetana su-aal bay weyday, waxay dhahaan waa islaamayna, diintaanu soo galayna, waxaanu rabnaa niman culamo u badan oo muslimiin a inaad nasiiso. Toddobaataneeya nin oo xul adu nebigu siiyo quraa la yidhaahdo, markii cilmigu la fadhigay mar ka mid a buu nebigu u xulan, uu yidhi cilmiga hayda soo mara, waxay rabeen si kale muslimiinta uga adkaan kari waaye inay cid helaan ay xagga ku laayaan. Markay qabiilooyinkoodii la dhex tageen, ayaa laba nin oo meel dhexe wax ku maqnaa mooyaane, 86 bay madaxa ka gooyeen. Nebi maxamed hadduu qaybka ogyahay, ma raggiisu u diri lahayn halkaa lagu laayo? Maya, ma wuxuu sooci lahaa raggi quraada ahaa oo odhan la qabiil carbeed baa khiyaameeyey nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa intay been u sheegeen, dabeetana khiyaamadaa ku sameeyey. Meeshan maxaa loogu celcelinayaa rusushu? Waa bashar, inaan la dhaafin bini aadamnimada. Waa matalan nasaari waxaad gudbeen, rasuulkii ilaahay usoo diray bay yidhaahdeen nooc minna nooc laahuudda baa ku jira, nooc min ilaahnimo. Qaar yidhaahda waa ilaah iyo bini aadam isku jira, qaar yidhaahda waa ilaah yaroo dhashay, qolba waxbay sheegtay. Waa saddexda ilaahay isku ilaaha, tacaala allahu camaa yasifuun baa ilaahay tilmaamaya. Ilaahay waxa ay sheegayaan oo dhan kor buu ka yimi. Yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala allahi ila alxaq innama almasiihu ciisa bna maryam rasuul allah, rasuul allah. ilaahay wuxuu leeyay war ahlu kitaaba diinta aan ku xadgudbina, ilaahayna wax xaqaan ahayn ha ka sheegina. War ciise waa ilaahay rasuulkiisii baa layidhi, waana ina maryama. Maryam waa gabadha qura qur-aanka magaceedu ku soo arooray horta, qur-aanka gabadh kaleoo magaceedu ku yaalla ma jiro, dhow 22 jeerna uu ku soo arooray. Inta ugu badan wuxuu soo arorayadoo ciise loo nisbaynayo la tilmaamayo inuu wiil islaani dhashay inuu yahay ciise bnu maryam, ciise bnu maryam qur-aanka ilaahay bida kusoo celcelinaya. Waxaa loogu soo celcelinayaa walaa taquluu thalaata intahu khayrun lakum innama allahu ilaahun waaxid subxaanahu an yakuuna lahu walad. Kow, lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah wala almalaa'ikatu almuqarrabuun. ilaahay wuxuu leeyahy anugu makhluuqaadka lama midi, makhluuqaadko dhan waa addoommadayda baa ilaahay leeyay. ciise kama santaagaya baa ilaahay yidhi inuu addoon alla noqdo mooyaane wax kale, addoon ilaahay
ملائكته مقربين واه طوما ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم اليه جميعا ويناديه عندي كسرت اكثر وصو حاضر الدوره ان مثل عيسى عند الله كمثل ادم خلقه بالتراب هذا ما قصه انا عاوى كعل علينا هي ايات في القران يا اركتينا وحالة فريدة يا وروش كو بن ادم ورنم بشرف قطعي قال إياك كم دين الهي دورت الله الله برسول صدره وكمال الإنسانية بالتلمارسة لبا وحي التلمارسة كو الله دورت إن يدك كم دينهين والهي دورت رسوليهين وإله سبحانه وتعالى نبي عليه الصلاة والسلام إلى إلهي كنان دورت وكسي دورت من ولد إسماعيل بقوة على قدرته كان أنا قريش على قصيدته قريشنا بن منو هاشم على قصيدته يعني أنا بن هاشم على قصيدته يقولنا بقول الإمام عليه الصلاة والسلام حتى أنا بن بقولي ورب من إسرائيل سيد يوحد بدبين نبي عيسى هاي يوحد بدبينه يا محيي له أبو نبي إنما أنا عبد أطون إله إبانه فقولوا عبد الله عبد الله ورسوله فاعتنا هذا إلهي أدوك يا رسولك يا مشاهد نكا بن آدم لماذا أطوب من كاهي ضدك محان دار الرسالة عن دار إن الله سبحانه وتعالى يسوى حيودي مصوص تاسي إنه يبقى نصوى آخر إنه وحين نقول على العلين إنا قضية إن نبي لماذا يا رسالة يا إله نمدى يا رب نمدى اسمه الضمين انت تستراد النبي قال أمان أمان سفى إلهي يينات سيني إن إلهي أمان تسير قد يسير مخلوقات كورنا من الدموية عد كستو أمويننا الدو نمدى إلهينا نكبه كريم كون كنين إلهي ما أمره كاسنا ما قضية الله قضية الله ورحمة الله الشرف بناء القرآن الله شرفي رسوشنا الله قصير نحن شرفي بناء ذلك يوم مدين قضية الله عنا وإن إلهي سبحانه وتعالى صفات كيسة جل وعلا نحن لو داقن ملك يا سلطان قضية صدحة وطار سعر عالو وقوم مهم سنية وهو ينوحى الله ينفعلي إلا ينقف الله إلا يتوحف بن آدم السمين كرام وأنا درسي جاي بعد موسى طبعاً ما مرسية بعد موسى أنت بعد مشغولة تجارة ومشغولة كمان وحين شقها هي نور أو حلا نوش هنا أبيع ومطيها هنا أبيع هاي وحلا نوش هنا أبيع من إذا تكوي امتحان بدين تام عن هي دوام آخرين إن العذر ذات هلا وح كستوا أشياء طبعا نبي سوام ريبا مراك بيانا هذا سياسي شاكتو نبي سياسينا قرآن نبويا الدولة هو وين ما قلو جنيا يسيبالي وهذا إلهي وهو قاسدين حتى طعفية تمرير شاكتية مكان نبي جيفي ونولي يتمسن دوت جيفي وإلهي وهو قاسدين أبا قرآن بشيري حتى هذا هو أن لدي لي نبي اللي إلهي شاكتو dadada ku kibaan laga saaray oo qaar taalibina naru itixaabi nabiga dhulkoodi laga saaray baa ilaahay ka warramaya dadada ay ku mashquulo xoolay lacag baa ku mashquulo nabiga xoolay lacag haya ilaahay ka warramaya tabaare duuba waxa rusulsha binaadam looga dhigay inay bujjareen oo noqdaan qudwanayno noqdaan inay qudwayno noqdaan oo ah بوسيش كستون نلاش أت كجتر النبي محمد وقطع يقطع عليه السلام والسلام نبي محمد وقع شعب ولا يريد ولا بحق بدي إنتو جوا كجتر بل الرجيس الوهر لاي سواء محمد أو قبكرين صبر يا لا ياسر مرقلها أما بلال يا أحد أحد نهاية ردك حتى لسالي يلا تورجر كريني نبي محمد وأركي
laakiin wuxuu ku noolaa xaalad aan waxba u tari karin. Haddana diintu ku taagnaa. Markay u yimaadeen qaar yidhaahdeen ilaahay rasuulku si yimaada ilaahay noo baridi naftii baana haysateen soo fariistay buu guri kuwii ninkaydi ka horreeyey. Inta la qabto god loo qodo ayaa mishaar madaxa laga saaray oo laba loo kala goynayay, waanay diintooda ka noqonay buu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Idan nebi maxamed waa la ciijiyey oo qurun baa dusha laga saaray, waa la dacaayadeeyey oo wax kastoo bini aadam lagu yidhaahdaa lagu yiri, haddana xaqu ku taagnaa. Dhulkiisii baa laga saaray oo hijroodo meeshuu tagaa dagaal lagaga daba tago waa lala dagaalamo, waa baahdo, waa gaajooda ilaa uu dhagax caloosha ku xidhay, laba dhagax inuu caloosha ku xidhay. Saxaabo dhagax ku xidhan baa u timo, wuxuu yidhi isaguna beer buu ka qaaday isagoo laba dhagax xidhan. Kow wuu guulaystay oo wuu ku xoog badiyey. Kuwii koob iyo labaatan sannadood la dagaalamayay buu jabiyey. U fiirsa hadda, koob iyo labaatan sannadood, 13 sano uu Maka joogay iyo 6 sannadood oo Madiina joogay iyo 2 sannadood ay sulxi ku wada jireen, koob iyo 20 sannadood kadib ayuu Maka qabsaday nebigu fatxu Maka. 20 sannadood kadib, 19 sannadoodna ay dagaal ku wada jireen ayuu markuu qabsaday ku xoog badan yidhi xurmati hayska taga ayna cafiya. Idan markuu xoog batay ma kibriin oo dadka ma laynin. Xoolaha soo galay oo qaar baa u yimi yomka suu yidhi labadaa buurood oo dhan dhex joogtaa waxaa adhi joogo dhan ka hayso. Idan inuu rasuulku bini aadam noqdaa waa meesha ay xujadu inaga u ogmayso. Hadduu malag noqon lahaa waxaan odhan lahay daan ugu malaa'ig baanbay aakhare waxaad odhan lahayd ilaa de malaa'ig baad soo dirtaye isagu waa duulduulaye ama dadka waa iska celinaye ama dee malag buu isagu ahaa. Marka waxaa inuu intaynu farfariisanaa baynu odhan lahayd inagu de shaqada malaa'igta ma qaban karno. Laakiin ilaahay wuxuu soo diray bini aadam iyagoo ah, markaasaa la yidhi waxba kale gacantooda kuma jiraan risaalada mooyaane. Nacam, ilaahay markuu doono waa sharfay. Laba qisaan idin tilmaami oo nebiga ku wada dhacay. Mar inta Maka laga qaaday ayaa la geeyey Baytulmaqdis habeen gudihii buraaq loo keenay oo malakul jibriil raacay baa Maka laga qaaday. Isla habeenka gudihiisii baa la geeyey maxay Baytulmaqdis. Isla habeenka gudihiisii baa cirka la qabadsiiyey. Ilaahay isagoo awooddiisa ina tusaya iyo tashriif nebi Maxamed la sharfayey calayhi salaatu wasalaam ku salliya nebi dabeetana fawqa sabci samaawaat sidrati lmuntaha baa la geeyey. Waa la soo celiyey isla habeennimadii Maka lagu soo celiyey. Maka oo gaala haysato maaha Maka oo xora, Maka oo gaala haysato ku soo noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ilaahay sharfayana waa layna tusay, awoodda ilaahayna waa layna tusay. Laakiin haddana waxaa la yidhi diinta tan xambaaroo sidii qof bini aadam uu xambaar. Walidaalik markay gaala u tashateen rabtay inay disho, ilaahay intuu Maka ka qaaday lama geynin Madiino, lama dhufanin, ee dariiqul hijra buu maray, waa baxay oo qaar buu dhex jeexay oo god buu galay, isticmaal mood buu god ku jiray oo wuu ka baxay oo waa la eriyaday oo akhiiran 14 cashee ku dhadhow buu dhex kusii jiray oo Madiinuu tegay. Waxaa soo dhiba buu maray, xuu maray in layna tusiyo diintani wax bini aadam qaadi kara inayt. Maxaan uga dalleeyay marka rusushu waa bashar. Markaan idin leeyahay waxaa ilaahay bashar uga dhigay inaynu ku dayanno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, hadduu malag noqon lahaa uswa ma jirteen. Idan waxaynu u baahannay inaynu ibtilaaga aqballo. ilaahay wuu awooday nebi maxamed inta malaa'ig lagu soo daro inay dhulkaba isku dhuftaan. Kii
yidhaahdaa ilaahay baan diidanayba in afka loo kala qaado oo engego. Ilaahay waa awooday, laakiin ilaahay wuxuu doortay inuu inaga ina itixaamo oo laysku keeni itixaamo oo fitna laynooga dhigaa ama balaa sharci iyo khayrba. Haddaba marmarsiinya ma jiro, waxaynu u baahanay risaaladan inaynu xambaarno oo qaadno. Nabi Maxamed aabbuu noqda islaantii iyo caruurtaan ku dawaqay. Haddaad tidhaahdo sagaal dumar iyo caruurtood buu hayay, dad leeday caruurtii iyo islaamihii baan ka badin waayey. Sagaal dumaruu Nabi Maxamed hayay calayhi salaatu wasalaam iyo caruurtoodii, isagoo intaasoo caruur iyo dumar ahayo haddana imaamulmuslimiin aha, dowladdan maamulay, isagoo shaqada ahayo haddana shan salaadood dadka tukinay, imaam kale ma samayn, isaga dadka tukinay. Adigana waxaa laga yaabaa in lagaa laayahay shan salaadood jamac ku tuko meeshaad doonto ku tuko. Imaamnimada wax fudud baa moodaysa, adigu shan salaadood maalin kasta jamac ma ku tukataa? Bal ninka la yidhi ka waran shantaba meel qura ku wada tuko, xil dheeraadaa saaran. Innaga inta laynoo ballaadhiya la yidhi haddaad shanta salaadood jamac ku tukato bale ee laba boqol afartan maalmood haddaad ku tukato baraa'atun min annaar iyo baraa'atun min annaar, laba shahaadaad helaysa. Naarta lagaa xoreeyo, in munaafiqnimo lagaa xoreeyo. Nabi Maxamed isagoo waxaasoo xilahayo haddana imaam ahaa, shan salaadood dad tukinayo, isagoo waxaasoo xilahayo haddana ciidan hogaaminayo, idan waxaasoo shaqaabuu marqura wada qabanay. Adigu marmarsiinyaad haysataa, haddaba waa maxay? Caruur baan koriyaa iyo islaam baan ag fadhiyaa iyo siyaasaddan ku jiraa iyo tujaarada mushkilad badan oo habeen iyo maalinba waa shaqa ku mashquulahayo, war waxaase aakhiro riisa noqon maaya, waxaase aakhiro wax lagu baxsanayo noqon maaya. Waa sababtaa sababta saddexaad baynu leenahay ee rusushu ay bashar u yihiin, inay mawduc alqudwa noqdaan, in aakhiray xujay nagu noqdaan, inaynu adduunka ku dayan karno waddaday mareen mari karno. Nabi Maxamed markii la soo diray lacag ma wadanin, ciidama lama soo siinin, laakiin sidiisaan ugu soo diray waddadaana mar baa la yidhi. Waxaana loo sheegay ambiyada qaar maray oo la laayanay inay jiraan, qaar guulaysteena inay jiraan. Isaga ilaahay waa uhiiliyay, markii dambe wuu guulaystay. Laakiin dee adigu nebiyada la dilay kama gadisnid, kama fadli badnid. Waxaynu u baahannay marka, waxaynu caawadhan ugu celcelinaynay rusushu waa bashar, waa bashar, waa bashar, waa bashar, ma ahayn inaan u dan leenahay rususha maqaamkooda inaan hoos u dhigno, ee waxaan u dan lahayn inaan xujadaydu ku hoogo oo ah rususha waxaa ammaan ugu filan in rabbu samaawaati walardi uu dadka ka dhex doortay, khalaas inay macsuum yihiin. Haddii gaf ka dhacaana inaan lagu sugayn inay ilaahay subxaanahu watacaala u saxayo, laakiin adiga waxaa lagugu talagalay try and error inaad wax ku barato, inaad gafto oo khaldantid oo ka soo noqotid oo socotid oo wixii ay nebiyadu mareen wax ka badanna mari mayno. Haddaba ilaahayna ma ogolaano wuxuu kelida ku yihi qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qeybka keligiibaa og, dunida keligiibaa maamula, nolosha keligiibaa xukuma, rusushana wuu doorta, markuu doortayna wuu u waxyooday. Intuu u sheegaa bay og yihiin, intuu isagu u sheego ayay og yihiin. Rususha waxaa loo doortay baa la yidhi si aynu ugu dayano. Waxaan ku soo koobayaa marka darsigeyno uu ku gabagaboobaya, mar hadduu qur-aanku inoo sheegay ambiyo nooc walba noqotay, kuwa la laayiya kuwa guulaystayba, qur-aanku inoo sheegay ambiyadu shaqooyinkaynu qabanno intooda ugu badan la inay soo qabteen, layna yidhi rususha ku dayda diintani inay tahay wax bini aadam xambaari karo,
ilaahayna inagu inay taxaamaya dadka cibaadadiisu roo xumo kordhiso hadduu rabana dadkoo dhan mar unuu islaamka dhigi lahaa kun fayakuun ayaan ku filnay. Laakiin innaga laynu yidhi xilkaa qaada oo aakhiro waa laydin intixaamayaaye, imtixaankaasi ay u guulaysataan waa imtixaankaasaa lagu marinayaa. Waa waxaad ku jawaabto inaad shaakir noqoto iyo inaad kafuur noqoto, inaad saabir noqoto iyo inaad qof mutadajira gayru saabir inaad noqoto, labada midoon. Idinku waxay degantihiin markaa dhul laydinka badan yahay, laakiin intaa idinka badan xilkeedu idinku idin saaray inaad diinta ugu yeedhaan, intaa idinka badan xilkeedu idinku idin saaray. Noloshana halkii alla kaaga beegay ku qanac oo isku day inaad horumarto, waxba ha calaacalin. Halka aad ku sugantay nebi ku sugan unba qur-aanku ka warrama. Dad burta nebi kukaa la sheegay, haddii dhulkaagii lagaa sii horiyay nebi laga eriyaa la sheegay, haddaad tijaaro ku mashquulsantay nebi taajira la sheegay, haddaad siyaasi tahay nebi siyaasiyaa la sheegay, haddii lagu dilay nebi la dilaa la sheegay, ina waxaad qabataba nebi qabtay baa la sheegay. Marka aakhira xuji heli maysi. Waan ku celceliya arrintaasi si aynu u fahamno xilka ina saaran iyo waxa laynooga dan leeyay. Ambiyaduna waa dadka ilaahay doortay ee tawqiirka ay xaqa u leeyihiin aan tawqiirino, tawqiirka ay xaqa u leeyihiin aan tawqiirino. Ku sallina marka magaciisa lasoo qaado. Weynaynta nebi maxamedna waxaa ka mid a inaynu u hiilino wixii uu waday wadno. Qul in kuntum tuxibuuna allaha wa rasuulahu fattabicuuni buu nebigu yidhi. Laa ilaaha illa rasuulkiisa ma jeceshiin? Haddaad alla jeceshahay nebi maxamed raac baa lagu yidhi, oo wixii uu qabtay qabo. Taasa ah hiilka dhabta ee nebi maxamed loo hiiliyay calayhi salaatu wasalaam. Taasa ah hiilka dhabta inuu ilaahay diintiisa u hiilinay, inaynu jidka lafaheennana u hayno dadka kalena gaarsiino. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.